gudoomiye ku xigeenka koobaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan mudane Xasan Ibraahin Cabdulle oo weli isku duwaya wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Hiiraan mudane Ciilo Cawaale Joobane taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidig la bishaar taliye ku xigeenka qaybta 72aad ee militariga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah hinoodayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay wadadan oo isku xiriirisa gobolada dhexe iyo guriba sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana ka timaada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan waxaana wadadan xilligan ku soconaya dib u dayactir ay iska kaashanayaan gudiga gaadiidleyda iyo maamulka gobolka Hiiraan kadib burbur xoogan oo xilliyada roobka ka dhashay wadadan mas'uuliyiinta oo kormeeray sida ay ku socoto dhismaha wadada ayaa idindhiyay qaybaha u maraya dayactirka wadada ugu horeyna wadoonta majiraac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ugu mahadceliyay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale guddiga gaadiidleyda sida ay iskaga kaashanayaan dib u hagaajinta wadadan oo muhiim u ah isku socodka. Maanta waxaan joognaa wadadii kasoo leexanaysay tabeelaha Bunsabax ee Jabuutaanka, ciidda Jabuutaanka horteeda ahayd. Wadadaas waa wareegsan, waxay ku tagtaa suuqa xoolaha martaa, halkaasi maxaan ku leedahay guddiga kaga dhacda laamiga. Waa wado wareeg ah oo ay baabuurta ku rafaadeen oo dhiiqa looga rafaaday. Waxaa ka socda dhismo sida arkaysaan. Waxaa sii kaashanaya shaqadan maamulka gobolka iyo maxaan ku leedahay bulshadii reer Beledweyne ayaa is kaashanayo. Shaqo socoto waayo, insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waxaan leenahay bulshada ka qayb qaata shaqadan. Maxaan ku leedahay sida ugu fiican oo dhiiqadan looga bixi karo waa sidaas oo keliya. Isku duwan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan mudane Ciilo Cawaale Joobane ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay si dhow ula socdaan wax ka qabashada wadooyinka burbursan ee gobolka, gaar ahaan wadadan uu sheegay inay iska kaashteen maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale guddiga gaadiidleyda. Waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay garab siin doonaan cid kasta oo wax ka qabanaysa baahiyaha burburka wadooyinka. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wadadan oo buunta Sebebax kasoo leexanayso oo jagboontiga Jabuutiga iyo udhexayso inta udhexayso ayaa kontroolka baawurta lagu kontrool, waxaa ka jira dhibaato badan ee baawurida ay ku qabeen. Marka cabasho badan iyo dacwo badan ay nooga imaatay, waxaa iskaashi gaadiidleyda gobolka iyo maamulka gobolka Hiiraan saasaan ku dhisnay. Dhismadeeduna weli way socotaa. Cid kasta oo wadooyinka ka cabanayso oo wax qabsanaysana waxba la qabanaynaa hadduu aan leedmo. Marka waxaan leenahay dadka wax qabsanayo waxaan la qabanaynaa annaga garab ahaan iyo kamaalid ahaan, intaba garabaan ku siina waan ku siinaynaa ilaa intay ka dhammaanayso. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Beledweyne laba xidig la bishaar oo hadlay waxa uu fariin adag u diray gaadiidka isticmaala wadooyinka qarjajeexa islamarkaana xilliyada habeenka soo gala magaalada. Waxa uu sheegay in laamaha amniga ay tallaabo cad ka qaadi doonaan gaadiidkii ka laaxda wadooyinka aan saxda ahayn si gaara wadadan. Waxaa kaloo haddana la doonayaa in wadadan baabuurta socota maalintii iyo habeenkiiba ay soo marto oo aysan wado kale aysan ku lugu'in oo ay wadadan soo wada maraan, maadaama loo sameeyey wado wanaagsan ay tahay. Tanna ay tahay wadadii loogu talagalay in magaalada loo soo maro, tii amniga lagu xaqiijinayana ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan baabuurayda aan leeyahay un amraya anoo ah taliyaha saldhigga Beledweyne inay soo maraan wadadan jayga ah oo ay wadooyin kaloo qardajeexa ay iska dhaafaan si amnigoodana loo ogaado, wada sharciyana ay u soo maraan. Waxaan leeyahay ha soo maraan wadadan, gaarigii wado kale oo mara oo Bermuda ah waxaa loo arkaa inuu gaari yahay gaari dhibaato wada inuu yahay. Gabagabadii gudoomiye ku xigeenka koobaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa fariin adag u diray gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka qarjajeexa, asagoona furay laamaha amniga inay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arkay in wado qarjajeexa ay marto isla markaana ay ugu arki doonaan dad halis ku ah amniga. Wadadan waxaa waa wado ay dhisteen dadka deegaanka, maamulka gobolka Hiiraan iyo gaadiidley oo ay garab ka helayaan. Annaga cid kasta oo wado ama wax bulshadan anfac u ah dhisanaysa waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Haddana maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale waxaan rabnaa laamaha amnigana waa nala joogaan maanta. Waxaan amar ku bixinay in gaadiidka ka soo gala magaalada aysan kontaroolkan hadda aan taaganahay kontarool ahayn. Gaadiidkii soo mara waxaan u aragnaa inay yihiin gaadiid lid ku ah nabadda ka jirta gobolka Hiiraan.
sidoo kale waxaan rabnaa dadka inaan ogeysiino milkiilayaasha gaadiidka leh muqallasiinta dadka kale deegaanka inay odayaasha dhaqanka goobjoogka ah saraakiisha goobjoogka ah inay ogaadaan gaadiidkii ka soo gala kontroolkan kontrool aan ahayn magaalada oo u soo gudba magaalada inay la shaqeeyaan kooxaha nabadiidkan waa qoosannahay tallaabana waa laga qaadi doonaa ma aqbali karna in magaalada habeen madow gaadiid ay ka soo galaan wadooyin yarar ah ee dadka guryahooda lagu soo dumiyo kadibna magaalada waxaan la aqoon lagu furo ma aqbali doono waxaan rabnaa inay dhegeystaan dadka gaadiidka leh milkiilayaasha iyo muqallasiinta lana socdaan ee wax kasta oo gaadiidkooda lagu sameynayo hadhowdii aysan dhihin ma ogeyn waxa wada darawal shaqo kuma lihi qof kasta hantidiisa in la socdaasa laga rabaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dhismahan oo ah dhismo qurux badan oo hadda socdo heer gabagabana maraya waddadan oo ahayd meel aysan gaadiidka iyo dadku isticmaali karin gaadiidleyda gobolka Hiiraan shaqo fiican ay ka qabteen annaga hadana maamulkana garab aan ku siinay waana ku siisiin doonaa waddo kasta ama meel kasta oo la dayac tirana waxaan diyaar u nahay inaan garab qabanna bulshadii wax qabsanaysa boqolkiiba intay keensadaan in la mid aan ugu darnaan diyaar u nahay waana mahadsan yihiin laamaha amnigana waxaan rabnaa inay goobjoog nagala ahaadaan maanta kadib laga bilaabo maanta ciddii ka qayb qaadata amni darada oo gaadiidkaas habeenkii ee magaalada soo gasha oo aan kontaroolada soo marin wixii ka yimaada inay qaadan doonaan dadka iskale malkiilayaasha cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle bredwine بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami